kula tii wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijkeenan waxaynu ku falanqaynaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordha soomaalida iyo caalamka waxaynu gabi ahaantii maanta ku faaqidaynaa caalamka aynu ku noolnahay xaaladaha siyaasadda iyo howlaha kale ee ka socda halkee bay marayaan innagoo inta badan barnaamijka ku eegna soomaalida balse xilligan oo kale ku faahfaahina adduunkan aynu ku noolnahay siyaasadihiisa waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu barnaamijka ku falanqayn doonno waxaa ka mid ah ka bixiddii waddankan Britain uu ka baxayay midowga Yurub halkee bay hawshiisu maraysaa maxaa falcelina oo ka yimid markii warqaddii ay kaga baxayeen Ingiriiska oo ay ku sheegayeen Yurub u gudbiyeen haddii ay tahay gudaha waddankan iyo weliba midowga Yurub intaba faahfaahin guud ayaanu arrintaa idinkaga haynaa waxaa sidoo kale aanu aad u faahfaahin doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan Theresa May oo mar kale ku laabatay Sacuudi Arabiya ujeeddada safarkan isxixiga ee ay Theresa May ku tagayso Sacuudiga muxuu salka ku hayaa waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare waddankan Britaina uu safaradiisa ku noqnoqdo waddamada khaliijka gaar ahaan Sacuudi Arabiya arrintaa waanu faahfaahin doonaa Donald Trump xaalkiisu halkee buu marayaa dhowr sharci oo uu soo saaray oo ay qaadiyaasha Mareykanka hor istaageen balse iminka waxa uu doonayaa khidad kale uu kaga takhalusayo is-horitaaga qaadiyada Mareykanka inuu ka shaqeeyo warbixin guud oo ku saabsan Trump iyo xaalkiisa halka uu marayo ayaan barnaamijka idinkugu haynaa Turkiga iyo midowga Yurub dalal ka tirsan oo xaaladoodu iminka ay meel halisa marayso Ruushka oo maxaddo laga raaco tareenada oo ku taala magaalada labaad ee ugu weyn waddankaasi la yiraahdo St. Petersburg oo qaraxyo ay ka dhaceen iyadoo dad ay ku dhinteen dad kalena ay ku dhaawacmeen barnaamijku waxaa igala qayb galaya injineer Axmed Warsame Abtidoon oo jooga Sheffield anigoo nadaaraana waan idin la socodsiinayaa waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waxaynu ku bilaabaynaa dowladda waddankan Britain ayaa dhowaan qoraal u dirtay midowga Yurub kaasoo loogu sheegayo in Ingiriisku uu diyaar u yahay inuu isaga baxo Yurub qoraalkaas ayaa waxaa la sheegay in ay ka yimaadeen falcelin dhinaca Yuruba iyo sidoo kale falcelin gudaha waddankan Britain iyadoo Scotland ay doonayso in afti dadkeeda mar kale laga qaado iyagoo ka caraysan go'aanka ah in laga baxo midowga Yurub si ay markaa iyaguna ay uga baxaan dalweynaha waddankan Britain haddaba arrimaha ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa iyo guud ahaan siyaasadda waddankan Britain halka ay iminka marayso barnaamijka waxaa igala qayb gala xilliyadan oo kale Axmed Warsame Abtidoon oo jooga Sheffield oo isagu ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo falanqeeya arrimaha caalamka iyo guud ahaan Soomaalida Abtidoon mar kale kulanti wanaagsan waxaanu wanaagsan nadaara waa tahay sharaxaad guud naga sii dadku aad bay dhegta u taagayaan markii warqadii laga sugayay waddankan ay gudbiyeen oo Yurub ay u gudbiyeen falcelintii dhacday maxay ahayd bismillaahi raxmaani raxiim horta marka ugu horeysa nadaar waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagana aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa marka xigaa su-aashaad haddaan usoo noqdo Theresa May sagaal iyo labaatankii bisha hadda dhammaatay oo a weekii hore arbacadii ayay waxay geysay waraaqihii fureenka sida la socotaba fureen meel hadduu ka dhacda xoogaa istruktuur iyo in la dagaalama ma horto dagaal cusub baa qarxay mid culusa maaha mataqaanaa waa un horodhexay keliya tani warqad laba beej ka kooban ayay waxay ku aadisay ninka la yihaa Donald Tusk oo ah madaxa EU-ga warqadaas waxay Theresa May kaga soo sheekaysay waxa ay doonayaan oo kooban oo qodobaysanna waxay dirtay Theresa May inay marka ugu horeysaba ay aqoonsatay garowsatayna in ay Yurub
faa'iidadii ay ku qabeen ay waayi doonaan oo ugu muhiimsan tahay suuqa inay ka bixi doonaan waa yaqiisana bay tiri waa kale yaqiisatay in waddanka ingiriisku uusan macnaha garaangalkii hore uu european unionka kulahaa ama influenceka uu kulahaa uu waayi doono waxaa kaloo yaqiisanada bay tiri in mataqaanaa ay lagama maarmaan tahay inaan heshiisyo cusub hadda kadib aan galno waxay kaloo yaqiisatay oo ay warqadda ku qortay in uu ingiriisku diyaar u yahay inuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo ereygaas waxyaabo badan baa ku hoos jira balse waxaa jirta bogga labaad ayaa xoogaa waxaa aad iyo aad ereye waxay ku soo dartay ay ka caroodeen european unionka taasoo ahayd iyadoo tiri haddii aad na sii weysaan heshiis aan ku qaracno waxaa dhici doonta inaan dhabarka jeedin doonno iska tegi doonno annagoo bilaa heshiisa markaasna uu dhaqan geli doono heshiiska loo yaqaano w t o world trade organization oo ah heshiiska caalamka wax ku kala gato taasu hadday dhacda bay tiri marka reer yurub waa inay ogaadaan xiriirkii amniga ee naga dhexeeyey ee ka mid yahay la dagaalanka argagixisada inuu wiiqmi doono hadalkaas waxaa jawaab weyn buu ekaa jawaab culus bayna ka bixiyeen reer yurub runtii reer yurub keliyana maahe halkan gudaha laftiisa rag badan oo barlamentaria hadalkaas waxaa la yidhi hadal qalad uu ahaa inuu naga soo baxo warqaddii waa la geeyey jawaab cad baa european unionka ka timid european unionku warkoodu marka horeba waa cadda ma labalabaysteen waxa warku ka labalabaystaa waxay ahayd theresa may iyo xukuumadda london waxay soo saareen dhowr qodob oo ay ku iclaamiyeen qaabka wada xaajoodka loo gelayo horta sideedaba dadaarow european unionka aas-aaskoodii horeba horta waxaa loo asaasay arrin amni bay ahayd kadib markii dagaalkii labaad laga soo noqday ayay yurub waxay isku afgarteen khaasatan waddamada jarmalka iyo faransiiska in qaab midow ah la sameeyo kaas oo laga hortaa in dib loo dagaalamo arrintaas markii lagu guulaystay oo la saaxiibay oo colaadihii meel layska dhigay ayaa waxaa loo soo jeestay in qaabkii qaab dhaqaale loo bedelo wixii la dhihi jiray european common market ingiriisku aslanba ma uusan jeclaysan jirin weligiiba in xag siyaasi laysaga soo dhowaado laakiin mar walba isagu waxay dantiisa ugu weyn ku jirtay xagga bix mushtarka ingiriisku mar walba wuxuu isagu priority ah dhaqaalaha meeshaan dhaqaalaha ugu jira faa'iida ugu jirta laakiin waxaan kale european unionka ay wadeen ah in qarannimo guud la wada samaysto european national wax la yidhaahdo in mataqaanaa siyaasad midaysan la yeesho in haddii ilaahay idinkadi leeyahay dadku ay isu socdaan waxaanoo dhan wax ingiriisku uu raalli ka ahaa amase uu sidiisaba uu danaynayaba may hayn waxaa timid haddaba yurub laakiin way ka duwan tahay yurub waxa waa principle unionka lagu sheegay waa wax principle ka ah waa wax daacad ka ah waa waxay doonayaan in dadka yurub oo dhan ay dallad hoos keenaan dalladaasoo aysan dadka kale suuxmin isku milmaan ay noqdaan sidii u dhaqmaan hal dal oo kale haddaba yurub qodobka ugu horeysa horta ingiriiska u sheegta waxa weeye wada xaajood ma dhici karo ilaa iyo aan lacagtii ka hadalna laysku furayay biilalkii ilaa adiga ay dhinacaga ka soo dhammaadaan oo meel la saaro bix mushtari waxaa lagama hadli karo waa qodobka koowaad qodobka labaad oo aad iyo aad muhiimka u ah in ingiriisku dusha saarto wixii ku soo aada oo dhaqaalaha hadda kahor waxaa laga dhawaajiyay 60 billion oo yuuro ilaa 2-60 billion oo yuuro ayaa laga hadlayaa inuu horta lacagahaana sideedaba aslanba lacagahan waxay yihiin waxay ka yimaadeen dhowrkii sanaba waxaa la sameeyaa barjetka marka la sameeyo lacagaha ku jirta banka yurub waa la qaybsadaa lacagahan waddan kastoo yurubiyaanu lacag bu ku shubaa banka iyadoo laga qiyaas qaadanayo barjetka waddankaas uu leeyay macnaha waxa soo gala waddankaas gross g d p ga waxa la yidhahdo iyadoo laga qiyaas qaadanayo ayuu lacag ku shubaa lacagtaas hadhowtadii dib baa dalalka loogu celiyaa waxay gashaa mashaariic ay ka mid tahay waddooyinka waxay gashaa mashaariic ay ka mid tahay waxbarashada beeraha xoolaha waxaasoo dhan ayay gashaa marka lacagaha qaybtiisii ayuu qaatay marka waa inuu dib usoo celiya maadaama meeshii ka tegayuu ka baxayo kalaabkii wax isku darsaday horta meesha ugu muhiimsan yurub boydka ugu muhiimsan waa taas boydka labaad waxa weeye inuu ingiriisku xaquuqda dadka yurubiyaanka ah uu garanti garayo uu yidhaahdo mataqaana xaquuqdooda meel baa la saarayaa sida ay reer yurub u rabaan in xaquuqda dadka ingiriiska meel la saaro oo aan lagu xadgudbin qodobka saddexaad waxa weeye
إن أوسط إنجليزكو واحد بيلا إتكلم لجلين إلا يورو أي كلام بحياة أوسط إلى إلى أوسط إسكت متقارن وضم كلام ودي لجلو سألت واحد شبيني ساتاسو هشيس كي يورو يورو كن هاي شبيني سا إن مدة شرط واحد تاي إنه وايد دار حقوق واه الله وياه حقوقها أو يورو كلها إنجليزكو إنه وايد دار إن إنه إنجليزكو إسكت إلى عليه إنه سكبني قاس هشيس لجلين أو واه hadda koobay wax ku dhawaaqan ingiriisku inay sameeyeen wax la yiraahdo tax haven macnaheedu noo yahay in ashuurta ayaan aad u jabinayna si baa mise ku xageen ugu soo jabo waxyaabahaas waa laga dilay soo baa ingiriisku sameyn karin in ingiriiska mid kale loo sheego waxay tahay inay qaybo ku bixiya in wax kasta oo dhiil ah oo la wada galayo baa mise markii waxan soo dhamaadaan inay qaybo ku fadhiyo doonto aan wada kale ila Norway iyo Switzerland dhiilal noocaas ayay Europe kula jiraan lacag hadda ingiriisku bixiyo marka uu ka mid ka yahay meesha lacag ka badan bay bixiyaan marka taas waxay ku tusaysaa in ingiriisku lacag fara badan looga baahan yahay looga fadhiyo oo bixiyo haduu doonayo inuu suuqa galaan gal u yeesho marka arintu madaro horta halkaas ayay maraysaa ka taa waa taay aad doon waa maasan tahay sida aad u sharaxday dhibaatada ka iman karta arintan waxa sharaxday midda Yurub iyo reactionka ama falcelinta ay sameeyeen laakiin waxa jiray muddooyinkan gudaha waddankan in Scotland oo kale baarlamaankeeda la horgeeyay in afti mar kale la qaado si ay Ingiriiska uga baxaan oo dal gooni ay u noqdaan iyagoo ka caraysan baa la leeyahay talaabada la qaaday ee looga baxayo midowga Yurub guux baa ka jiray baa la leeyahay Welshka Ireland intaas marka arimahan marka soo koobto halkee bay wax marayaan nadaro su'aal aad iyo aad u fiican weeyo horta Scotland aad bay u kacsan tahay waana isku ildaran yihiin labada haween ee midura Downing Street ka joogto midura ay mataqaana Edinburgh ay madaxda ka tahay Nicole Sturgeon iyo Theresa May aad bay isugu ildaran yihiin warqado isdhaafsadeen hadallo kulul baa la isdhaafsaday weekii hadda la soo dhaafay cod baa laga qaaday baarlamaanka dood bay galeen baarlamaanka Scotland doodaas waxaa la isku raacay in mar labaad la codsado in referendum la galo arrintaas baarlamaanka waa kasoo dhamaatay iyadoo qoraal ayaa loo soo gudbiyay Theresa May arrintan waa ku gacanseertay waxay tiri arrintan waa dhabarjabin Yurub baan la dhiil garaynaynaa annagoo United Kingdom ayaan Yurub la dhiil garaynaynaa awoodaha Yurub nooga soo noqda oo mataqaana sharci dejinta iyo wixii Yurub mataqaana awoodo dowli ah ee nagaga maqnaa markaas soo celinana waa qaybsanaynaa Scotland waxbaa ka siinaynaa ay wado mataqaana Ireland waxbaa ka siinaynaa marka sheekada dhabarjabinta joojiya haddaa doonaysaan referendum dambe bal waagaan Yurub kala baxnaa la gaaro arrintaa maysa ku qancin hadda labada haweenuba waddanka dibaddiisa ayay ku maqan yihiin Nicole Sturgeon waxay joogtaa Mareykanka oo ayada lafteeda halkaas waxay ka raadinaysaa inay wada hadal la gasho xukuumadda Mareykanka gabadhaana waxay jirtaa bariga dhexe saad horo mataqaana aad u sheegtay marka taas waa tii Scotland Ireland way ka sii adagtaa bal xaqiiqatan aad iyo aad bay uga adagtaa arrinta Scotland baa fudud sababta saas u leeyahay waxaa jira dhiil loo yaqaano Good Friday oo kun iyo sagaal boqol iyo sagaashan iyo sagaalkii lala galay sagaashan isteedii lala galay heshiiskaas waxaa galay oo goobjoog ka ahaa Mareykanka xilligaasoo Bill Clinton uu madaxweyne ka ahaa waxaa goobjoog ka ahaa Ireland iyo Ingiriiska heshiis wuxuu ahaa afar geesood ah oo lagu soo afjarayo dhibaatadii iyo colaadii ka taagneed Ireland iyo Ingiriiska wixii mataqaana ururka ay u bixiyeen kuwan argagixisada ee xorriyad dirarka ahaa ee Irishka ahaa ayaa lagu soo afjaray heshiiskaas marka waxaa ku jirta oo aada muhiim u ah in labada ay raada ay isu furaadaan oo sida hal dal oo kale laysu dhex maro maadaama haddaba la yiri waa laga baxo mushkilada weyn taalla waxay tahay Ireland waa la kala goynayaa waxa weeye North Ireland waa in Ingiriiska soo raacda oo UK bay ka mid tahay taasuna waa inay mataqaana Yurubteeda raacda Yurubna ma Ingiriiskuna ma ogolaanayo in xuduudu isu furaadaan marka caqabad kale oo hor leh ayay keenaysaa oo ah in heshiiskii uu burburaba marka
وإن إسكا إلاليان يوروبنا ويوشاك تريسا مي وحن ربنا بيتيري حدان نهي إنجريس أنه يونايتر كيندم أه ومتغانا مع استيديا دي نوحا نوضرنا إن هل هج متغانا هل قامي دي كوكرا بحنو لكن هل كاس عقبات آدي أو وين باكا إمانا إسا وحتى أقدام بيتي أريد أود كان وحا صحافة دا ود كان أي آد وحاد الهيين معلمي أقدام بي سفر كان تريسا مي أي مدو إساقاد دابا نقطي سعود أريبيا ومركي يقول رئيسي باللي يا رئيس الوزارة ودن كان او خليج كا استقدى بالنقضو سفر رو عين كان او كلا يدو سعودي كا كتاكتي مركا اتشيدادا سعودال كا تريسا مي محالا قوش يغي وارو تريسا مي هادا سعودي كا اردو باي تاكتي اردو نا هادا سعودي كا قسيو قدبتي بالصورت اي تانا ارد تاسو قرن دار واحد جرا جبرالتا ايا يدو عقبات كلا قايب سبين kutaal ingiriiska kuna leeyahay waxa loo yaqaan overseas countries ka ah ee nadaar waxa jira ninka leader Michael Howard oo Soomaalidu aad u taqaano ninka sameeyay ah company-ga la yiraahdo Som Gas ee prime minister ka hadda Soomaaliya ee dhawaan la doortay qeyr oo ma taqaana ka aha ee gudoomiyaha ka aha ninka ururka la sameeyay contract ka helay Soomaaliya contract ka helay ayaa maalmood wuxuu ku hadlay hal eray aad iyo aad ugu xanaajiyay mataqaana reer Yurub iyo waliba Spain eraygaas oo ah sidii ay Margaret Thatcher u difaacday Argentina uga difaacday Falklands oo kale ayay u difaaci doontaa Theresa May Gibraltar arintaas u dhiil ayay kicisay wax laga qosleyna ku tilmaameen Spain in erayada noocaas siyaasadda ay ka soo baxaan su'aashaada hadda aan soo noqdo taris samay bariga dhexe way ku noqnoqotay ayagu sida official ka sheegan waxay tahay saddex arrimood oo muhiim ah ayaan u aadnay bay leeyihiin saddexas arrimood oo ah xagga amniga xagga militaryga iyo xagga trade-ka ama mataqana bixmishtan balse wararka hoosan xogaha hoosan helina waxay tahay ingiriisku meesha waxay u aadeen arrimaha security xagga xogta waxaan intelligence-ka loo yaqaano ingiriisku intelligence badan oo Yurub ku saacidi jiray wuxuu ka helaa bariga dhexe qaasatan wadamada Jordan ama Urdun loo yaqaano iyo Saudiga waa labada wadan ay hadda tagtay waxay doonaysaa inay mataqaana xogta ay gooni u ahaato Ingiriiska ay heshiisyo hoose la gasho xogta mataqaana intelligence-ka wadamadaas leeyihiin iyo intelligence-ka Ingiriisku ay gooni isugu xiraadaan si aysan Yurubtu u helin waxa weeye leverage cusub weeye oo Ingiriiska ay doonayaan mataqaana inay Yurub ee ku cadaadiyaan marka horta arrinta ugu muhiimsan ee u tahay waa arrin noocaas ah ee dabac kama mara iyaduna in mataqaana la beec hubka ingiriiska la beec geeyo Saudigu waa wadanka ugu mataqaana beec bisharka xagga militaryga ugu badan ee ingiriiska la leh ee balaayiin dollar ayaa sanad walba ka soo gasha ingiriiska marka taasna way jirtaa iyo inay mataqaana xagga amniga iyo arrimo hoose ayay meesha u tagtay dalaro وما ستاي داوودي المركن وحين وجود بين ما كوسابسن ودك مريكن كا سيد الله سعتان مددي وجود بين سيم رحوينها مريكن كا دونالد ترامب وحا وذي تلابوين انت بدن صحافة دو اي كتل ما ميين انو كو عير سنة يو وحي واناك سنة اما او سميين مدحويني سيد كوريي براكو باما وحا كمي دها انو لدر لي هشيسكي اوباما كير عافيمات كوسابسنة inkastoo uu arinta waxba ka qaban kari waayo oo laga hor yimid waxyaabo badan oo isku dayay inuu baabiyo waxa ka mid ah heshiiska dhinaca cimilada ee uu Obama saxay oo uu ka talaabsaday isla markaana isagu diiday arrimahaas waxaa sidoo kale iminka ay maraysa madax uu aad isaga ilaalin jiray madaxweynihii hore Barack Obama inuu la kulmo ama White House-ka ku soo dhaweeyo in isaga uu u yeerto oo uu halka ku qaabilo iyadoo macneedu yahay in uu muujinayo inuu weli dagaal ku hayo Obama waxa ugu dambeeyay dhawaan madaxweynaha waddanka Masar Cabdi Fattah al-Sisi oo aan isagu tagin intii Obama uu joogay White House-ka in marka looga yeero halka uu tagay iyadoo Obama uu aad arintaa isaga ilaalin jiray isagoo ahaa nin dowlad la soo doortay Afghan BA sidaana uu aad isaga dhowri jiray inuu sawirro la galo ama uu la kulmo ama uu White House-ka ku qaabilo isagoo u arkay nin dadkiisa dhibaato u geystay oo aanay jecleyn dimuqraadiyadana ka hor yimid waa tahay
وهي هي ابتدون محو آد أقو مشغولة يا دونالد ترامب إنه وحكب بدلو رمان وحي هري أو سمي أوباما إن هرتا سيدا الله سعرنا با مدارو إن دونالد ترامب يا أوباما دقال آد ياد وليبا ميلحون قارع يا صور نحمري وحانو قين إن أوباما مكي بدحوينها اللو دورت مريكان ورالب بالله رأي دونالد ترامب قاضي ورالها سو أه إنو سن أوباما هينين مريكانا een wadanka ninkeyana ka taliya ayuu yiri wuxuu yiri ninkaan mareekanka kuma dhalan mareekanka maaha een nacay badan buu la dabasay 4 sanadood ilaa iyo uu kaan ay ku qasabtay inuu Obama la yimaado ee warqadihiisa dhalashada meesha uu ku dhashay istaalkii waxa uu la yimaado arintaas ayay horta colaada ugu badan ka dhacday een kadibna een Donald Trump oo hadda aqabada aad u fara badan ay soo food saareen een hawgo horeeyso een wax alla wixii uu rabay u balan qaado yiri waan furinaya ay kamid tahay inuu dadka islaamka ka joojiyo mareykanka oo kamid tahay inuu ma taqaana een Obama care baabiyo oo kamid tahay inuu ma taqaana derbigii weyna ee Mexico oo dhiso waxa soo dhan een waa laga horeysaa oo suurtoobi gari waaye een waa la socdaa muslimiinta oo rawada kan ka joojiyo in een ay diideen xaakimad diideen waa la soconaa in Obama care oo Congress ku diiday een arrimo kala ku furnaa iyaguna arrimahaas oo ah een baaritaanka ku socda saddex baaritaan oo kala duwan baa ku socda oo laba baaritaan ay hoggaaminayaan Congress ku een baaritaan ay hoggaaminayaan FBI oo ay wadaan een hay'adaha sadowka waxa ku daba jiraan bal xariirka ka dhaxeeyay iyo inta ay la egtaa awoodda ay ku lahaayeen ruushku kooxda Trump arrintaas aad baa loogu waran waana arrinta ubuxda ugu daran ee siyaasadda Mareykanka ay dhinacna u dhaqaaqi kar laadahay way curiyaantay Trumpna waxa weeye wuxuu dhaqmayaa sidii libaax dhaawaca ee uu cargaagtamaya arrinta hadda ugu daran ee la leeyahay ifafaara ka soo baxay waa jankii asagaas amniga kala talin jiray General Flynn Michael Flynn waxa hadda soo baxay sawirro cusub oo Michael Flynn oo la qadeynaya Putin waxa kale soo baxay nadaaro oo aad iyo aad hadda waxyaabaha la leeyahay wax cusub baa ka soo socda Flynn inuu lacag fara badan ka qaatay saddex hay'adood oo dowli ah oo Ruushka oo ilaa hal milyan iyo bar dollar gaaraya lacagahaas oo cashuurta agmariyo oo cashuuran een wiiki dhow hadda wuxuu dhowr casho koor falee wuxuu codsaday wuxuu yiri waan hadlaya waxaan ogaanay waa sheegaya laakiin waxaan ka codsanayaa inuu Congressku in la siiyo waxa la yiraahdo xasaanad oo aan la xirin arrintaas lafteedu waa diiday Congressku laakiin baaritaan culus baa ka socda halka horta halka waa laga dhagay ninka la yiraahdo Trump oo waxaa laga yaabaa inay soo baxaan xogo cusub in Trump iyo Putin ay isla wada shaqeynayaan ah arrinta hadda uu qaabilay oo u yeeray madaxweynaha Masar maxay kula tahay madaxweynaha Masar uu qaabilay arrinta way isku xiran tahay nadaaro ninkaanu maadaama ay xaggii Mareykanka wax kaga socon laayihiin waa inuu raadiyaa wax kale oo Donald Trump wuxuu aad iyo aad caan ugu yahay inuu mataqaanaa marka ay arrintu ku kululaato inuu saxaafadda dhinac kale u jeediyo waa nin aad iyo aad mataqaanaa qabiil ugu ah wuxuu marka ninkan ugu yeertay oo ugu weyn waxay tahay inuu horta White House-ka dad keeno inuu siyaasad inay ku mashquulaan wariyaasha iyo culayska faraha badan ee lasoo saaray ma aha Donald Trump nin u bartay in culays la saaro isaga dadka culayska saari jiray laakiin hadda kursigiisii ayay mataqaanaa la isku hayaa Sisi laftiisa wuxuu ka yahay marga dhexe wax xiriir fiican lama laha arrin kale iyaduna jirto Sisi wuxuu xiriir hoose la samaystay Ruushka taa lafteeduna meesha ku jirtaa marka arrimo noocaas ayaa horta Sisi meesha loogu yeero waa taa waa maadsan tahay daawadayaal weli waxaan oo soo socdaa barnaamijka qaybihii kale oo ay ka mid yihiin xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo dalal ku jira midowga Yurub oo aada cirka isugu sii shareertay maxaa ka dhalan karaa xiisadaas Turkigu muxuu kala kulmi karaa Yurub Yurubse Turkigu maxay kala kulmi kartaa waa sidoo kale barnaamijka qaybaha dambe aanu ku eegi doonaa
qaraxyo ka dhacay magaalada labaad ee ugu weyn ee wadanka Ruushka ee la yiraahdo San Petersburg waxana ku dhintay dad qaar kalena way ku dhaawacmeen xilli Ruushka uu hore ugu hanjabi jiray in kooxaha argagixisada aanay dalkiisa qaraxyo ka fulin karin haddaba arrimahaas ayaanu barnaamijka qaybaha dambe ku eegaynaa balse waxaanu ku yara hakanayna qadara xayeysiisa waa isku soo noqonayna waa markale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London xaafadda la yiraahdo Wellesden Junction waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma way qaadan doonaan Level 3 waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado haddaba hamoogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan iminkana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Cabdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashadda ku qoran Vista Training Solution. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Umadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacday aad naga heli kartaan Eastleigh 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaan nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meeshii wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yiraahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacday waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Bishaaro ku soo dhawaada shirkadda ITS Pro. Kambanigan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka ku dhaqan waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London. Kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac 7 maalmood. Waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu ku hagaajiyo kombiyuutarka ama laptopka marka ay ciladi ku timaado waxaa sidoo kale uu kuu sameynayaa website haddii aad u baahan tahay inaad website yeelato waxyaabaha kale oo uu sameynayo waxaa ka mid ah logo designka sidoo kale waxyaabaha uu idiin sameynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London haddii kombiyuutarkaagu cilladi ku timaado waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya intaba haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro. markan waxaynu maraynaa qaybii ugu dambeeyay barnaamijka bandhigga sida aad la socotaan dowladda Turkigu waxay ku hawlan tahay afti laga qaado shacabkeeda si dastuurka waddankaas wax looga bedelo awoodaha waddankaasi uu ku leeyahay madaxweynaha haddaba aftidaasu waxay dhici doontaa bartamaha bishan aynu ku jirno ee Abriil sida aad la socotaan dowlado badan oo Yurub ayaa ka soo horjeeda aftidaas iyo awoodaha uu kordhisanayo Erdogan
iyagoo u arka Erdogan nin aan iyaga u wanaagsanayn oo cadow ku ah xisada badan ayaa arinta ka dhashay mudaharaadyo ka dhana Erdogan ayaa dalal badan oo Yurub ka dhacay kuwo isaga lagu taageerayna waa la joojiyay xisadoodu cirka ayay isku shareertay hadaba imika dad badan waxay is weydiinayaan maxaa ka dhalan kara xisadahan siyaasadeed ee sii xoogaysanaya ee dhexmaraya dowladaha Turkiga iyo Yurub iyadoo sidoo kale Erdogan uu wacad ku maray in aftidan marka ay dhamaato kadib dadkiisa uu u raadin doono ama u sameyn doono afti kale oo ay Yurub ku iloobayaan oo macnaha inay Yurub ku biiraan dambe aysan ka hadli doonin hadaba sheekooyinkaas waxay noqdeen kuwo aad saxaafadda adduunka ay u hadalayso qaarkood waxay leeyihiin Yurub khasaare ayaa kaga iman kara dhibaatada Turkida ay ku sameynayaan halka kuwa kalena warbaahintu ay leeyihiin Turkida laftirkeedu dabar jabba soo gaari doona dhaqaalahooda oo muddadii u dambeysay aad u kobcayay hadaba arrimahan waxaa aad ula socday Abtidoon oo barnaamijka iigu marti ah ee injineer arrinta Turkiga iyo Yurub halkee bay kala marayaan aad iyo aad baad mahadsantahay Nadaara horta waxaa u baahan in la fahmo waddanka Turkiga ugu horeynba waddanka Turkigu 90-kii sano uu jiray waxaa jirta inuusan helin dowlad degan stability leh arrintaasi waxay soo tarayay sanadihii ugu dambeeyay weliba aad u soo batay inqilaabyo fara badan waddankan aad baa inqilaabka militariga ugu badnaa niman militari ah marna xukunka iska boobi jiray marna mataqaanaa sivilka ku wareejin jiray haddaba dadka Turkida ahi fikirka ah in nidaamka ah baarlamentariga inta laga guuro nidaam presidential ah ama madaxweynuhu awood leeyahay sida Mareykanka oo kale in loo guuro maaha wax Erdogan uu la yimid war taas waa in la fahmaan jeclaan lahaa waxaan Erdogan waa ka horreeyeen waxay soo bilowdeen 70-meeyadii 80-meeyadii way soo jiitamayeen prime ministerro hore waddanka prime minister ayaa xukumi jiray prime ministerro hore ayaa waxay soo jeediyeen in waddanka laga dhigo waddan madaxweyne oo awood leeyahay haddaba Erdogan chariski ayuu hadda helay wuxuu helay charis dadka Turkiga oo runtii arrintan aad iyo aad ugu raqeeyaqsan yihiin in waddanka si uu u helo dowlad degan oo mashaariicdeeda fulin karta oo aan baarlamaan xaganin oo aan wixii ay rabto mataqaanaa militarigu uusan soo hunguriyeysan sharciyo adag leh madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh sida Mareykanka oo kale dimuqraadi ah baarlamaan leh laakiin golaha wasiiradu oo madaxweynuhu keenayo sida Mareykanka oo kaleba nidaam noocaasa in la qaato Erdogan chariskaas ayuu helay dastuurkii ayuu wax ka bedelay hadduu doonaya in dastuurka la bedelo oo laga bedelo nidaamkii baarlamentariga ahaa ee nidaamkan loo guuro haddaba reer Yurub maxay rabaan mushkilada meesha taalla waxay tahay Nadaarow reer Yurub Erdogan bay ka shakisan yihiin shaksiyan waxay uga shakisan yihiin nin awood badan weeye nin runtii waddankana aad iyo aad usoo kobciyo weeye oo intii uu madaxweynaha ahaa prime ministerka ahaa waddanka Turkiga aad iyo aad ayaa dhaqaalihiisu soo taray xagga ay Yurub hoos sii socotaa soo kor buu usoo socday taas waxay keentay in reer Yurub aysan jeclaysan qaabka ay Turkiga wax uga socdaan ma aysan jeclaysan Erdogan sumcad badan buu ku leeyahay Turkiga dhexdiisa laakiin reer Yurub ma jeclaysan taas ayaa waxay keentay maadaama Turki fara badan ay dabadaha degan yihiin khaasatan waddanka Jarmalka waddanka Holland waddanka Swisska Austria in ay cadaadis saaraan dadkii ayaga waddankooda joogay pressure saaraan si aysan Erdogan codka u siinin arrintan kale codka dadka dabadaha jooga ay bixiyaan arrin waxay ahayd ay xataa dowladihii ka horreysay Erdogan ay furi kari waayeen laakiin weliga dastuurka ku jirtay in Turkiga banaanka degan Charles loo siiyo inay dalkooda cod ka dhiibtaan maadaama aysan waddamada ay ka degan yihiin aysan cod ka dhiibanin oo Turkidu waa dad aad iyo aad isula weyn ma qaataan xataa baasaboorada kale hadda berdho bay bilaabeen kuwa jenereeshankii saddexaad jenereeshankii afraad iyo jenereeshankii shanaad inay baasaboorada qaataan laakiin caadi ahaan iyagoo Turkiya iyo waddamada degan yihiin marka waxaa haddaba dhacday in loo diido dowladda Turkiga in ay mataqaanaa kaambeyn ka samayso waddamadii ay dadkoodu deganaayeen reer Yurub way isugu tageen
waad ogeydo barigii dhawato waati diyaaradaha la celiyey wasiirka arrimaha dibadda hore laga celiyey waati arrintu meel xun gaartay erdoganna waa iska dhiciyo nimanka umuusan la nugaalin hadda laakiin waqti xaadirka la joogo wadamada reer yurub waxaa la isgarasiiyey in qaabkan aysan cidda faa'iido ugu jirin turkigana faa'iido uguma jirto yurubna faa'iido uguma jirto in arrintan la qaboojiyo dadka turkidaha meesha jooga way gelayaan doorashada way ka qaybgalayaan waa loo fududaynayaa wayba galeen doorashada hadda way socotaa waddanka gudihiisa ayaa waxaa laga gelaya 16 laakiin dibadaha already doorashadu waa socotaa iyagu wiig ka hor ayay doorashadu ka dhammaanaysaa dibadaha marka arrintan nadaarow waxaad u malaysaa erdogana nimanka umana joojin mana u joojin doono sababtoo ah wuu ka saxsan yahay isagu waxay doonayaan wadamada reer yurub in siyaasadda turkiga ay iyagu ay maareeyaan qaabka ay rabaan ay ugu galaan laakiin taas erdogan nin yeelaya ma aha marka nadaarow halkaas xaaladdu maraysaa waa mahadsan tahay daawad ee lagu dambeyntii barnaamijka waxaynu ku eegaynaa muddadii ugu dambeysay dowladda ruushku waxa ay ka mid ahayd dowladaha lugta ku leh dagaalada goobaha ay ka socdaan waxay si aada ula dagaalamaysay kooxaha dowladda islaamiga ee ku sugan waddanka suuriya iyadoo gacan siinaysa bashaar al asad waxyaabaha ugu waaweyn ee ruushka lagu eedeyn jiray waxaa ka mid ahaa in ay meelaha qaar ku dili jireen dad rayda oo aan waxba galabsan iyadoo cadaawad badan arrintaa ay la kulmeen haddaba qaar ka mid a jaraa'idka ruushka oo dhowr jeer hadlay ayaa sheegay in dowladdoodu ay awood u leedahay inay ka hortagto qarax kasta iyo hagardaamo kasta ay argagixisadu la maleegaan waddankaas si kastoo ay tahay shalay saacaddu markay ahayd magaalada la yidhaahdo san petersburg labadii duhurnimo waxaa qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen laba maxado oo tareennada metroga ay maraan waxaana la sheegay in ugu yaraan 10 qof dad ku dhow ay markaaba dhinteen kontameeyo kalena ay dhaawacmeen iyadoo dad badan xaaladoodu ay halis tahay intaa keliya ma ahayn magaalada san petersburg waxaa xilligaasi joogay madaxweyne putin isagoo la kulmaya halkaasi madaxweynaha waddanka la yidhaahdo ruusiya albayda oo halkaa wadahadallo u tegay oo ay ku kulansanaayeen arrintaasi aada bay uga caraysiisay baa layidhi putin waxaa hareeyey goobtii qaraxyadu ay ka dhaceen ciidamo si gaara u tababaran hay-adaha ammaankuna waxay sheegeen in xitaa xarun kale oo tareen intii aan tareennada magaalada oo dhan la joojin howlahoodii in iyana bam ay ka qaadeen hay-adaha ammaanka isaga oo aan qarxin ama xilligii qaraxiisa ka hor haddaba arrintan maxay saameyn ku yeelan kartaa ruushka gudihiisa iyo siyaasadiisii dibadda waxaan weydiinayaa abtidoon haye nadaarow su-aal aada iyo aada u fiican weye horta ruushku maantaydan la joog waqtiga xaadirka la joogo geopoliticska wuxuu ka cayaaraya door aada iyo aada u ballaaran waxaana wax badan u fududeeyey isqabqabsiga reer galbeedka cid walba ay isku mashquulsan tahay yurub dhexdeeda ayay ka maleegan tahay oo waad aragtaano iyagii baa mataqaanaa kala tegaya america waad aragtaa siyaasaddu meeshay taagana waa nay kasoo hadalay labadaba si fiican uga soo hadalay haddaba faa'iido weyn baa maraykanka ayaa ruushka kasoo gashay meeshaas faa'iidadaasoo ah in uu mataqaanaa influencekiisa uu ballaariyo waxaa la soconnaa waddanka syria aada iyo aada ayuu gacanta ugu dhigay saldhig aada u ballaaran buu ka samaystay waa ka dadka ku laynaya oo dad ummad aada iyo aada magaaladii caasimadii labaad ugu baabiyey gebigeeda oo dhulka ayuu dhigay oo ciidanka cirka ruushka ayaa baabiyey wuxuu xariirka toosa la samaystay oo hadda inuu saldhig asagana ka qalqaalinayaa waddanka masar oo ninkan dictatorka militariga u qabsaday sisi la yidhaahdo wuxuu kaloo iclaamiyey hadda inuu waddanka liibiya iyo waddanka la yidhaahdo yeman uu labadaba military ahaan uu u tegayo arrimahaasoo dhan waxay keenayaan inuu cadow badan samaystay khaasatan ummadaha muslimiinta ah taas ayaana keentay in mataqaanaa nin naftuhura ah uu isku qarxiyo metrogii magaalada san petersburg meeshaasoo khasaaro aada iyo aada u ba-an u gaaray ninkan waxaa laygu sheegay inuu yahay kirgistan uu yahay kirgisia nin ka yimid uu yahay magaciisa waxay ku sheegeen akbarshan
جاليلوف ايا لوو شيغه ماغيسا waxaa la amsay ninkaas inuu asagu isqarxiyay oo meesha isku qarxiyay een taa dhinaceedana waxaan maqlaynaa haddeertaan in ciidanka cirka ee ruushku uu weerar ba'an ku qaaday Syria qaasatan magaalada Idlib oo xataa la soo sheegayba in sun lala dhacay een arrimahan marka waxa weeye waxay waa arrimaha murugsan ee ruushku ku sii siqayo arinta mataqa wadamada islaamka dagaalka ku socda asagoo ka faa'iideysanaya kadib markii ay mataqaana fadhiid noqdeen wadamadii reer Yurub iyo Maraykankiiba oo iyaga dhexdooda ay isaga mashquuleen arrintaasi waxay u badan tahay in ay dagaalka iyo dabka ka horcaya bariga dhexe ay dab ku sii saaciliso ma aha mid xal dhug keenaysa ruushka laftiisana waxay keeni doontaa inuusan noqon karo qarxii ugu dambeeyey ee qarxyo kale oo fara badan ay dhici doonaan sida anigu aan ku laisleeyahay nadaara aad baa u mahadsan tahay injineer axmed warsame abtidoon oo barnaamijka igala qayb galayay daawadayaal waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka bandhigga oo maanta gebi ahaantii aynu ku falanqaynaynay adduunyadan aynu ku noolnahay siyaasadaheeda iyo halka ay wax marayaan waxaynu ku soo qaadannay arrimaha waddankan Britain Maraykanka Turkiga iyo Ruushka barnaamijka waxaa igala qayb galay abtidoon oo ka mid ah qoyaanka Soomaaliyeed ee falanqeeya arrimaha caalamka waxa uu toos ugu jiray qadka isagoo jooga magaalada Sheffield ee waddankan Britain abtidoon aad baa u mahadsantahay barnaamijkii waa naga intaa GB ayaa noo farsameynaya inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamid ah waa anigoo nadaara oo idinle sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacday aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa waxaa nagu qasbay inaan Isli nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meesha wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacday waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Bishaaro ku soo dhawaada shirkadda ITS Pro. Kambanigan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka ku dhaqan waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London. Kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac toddobada maalmood. Waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu ku hagaajiyo kombiyuutarka ama laptopka marka ay cilladi ku timaado. Waxaa sidoo kale uu kuu sameynayaa website haddii aad u baahan tahay inaad website yeelato. Waxyaabaha kale oo uu sameynayo waxaa ka mid ah logo designka. Sidoo kale waxyaabaha uu idin sameynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London. Haddii kombiyuutarkaagu cilladi ku timaado waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya intaba. Haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdullah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro.